السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانت وعانو ونقسن داوضا يالميل والبؤد جوك تامبا قدو بضا آدواراركينا كوم مغلي دونتان نوحا كميدا جمهد دا فانا اياد كوهو بيسانة كاردق ناقاق دا قبل كا احمارادا ابريهو قدن بيبا يدقان كا احمارادا يدولادا فضر عالكا وعقباد دويني دحتان لي ايا مركلا تاقرب اللاران كاجي سياسي انتو او قدتون كوين قومي يدا احمارادا iskinda naga oo ha jamhada mucaaradka gudoomiyaha ugu sareeyaha ayaa waxa uu soo jeediyay dawladda federaalka Ethiopia in aananta ka deeso jamhada Fana Fanana ay nahay jamhad sharciiga ka baxsan isagoo sheegay in Fana loo aqoonsado jamhad sharciiga ka diwaan galsan dalka Ethiopia hubkeedana sidana isna marna ay macquul ahayn Fana in waqtigan hubka iska dhigla dhaho sidoo kale shirweynaha qaran ee dalka Ethiopia la qaban qaabinayay ayaa la soo saaray musharaxiinta u taagan inay shirkaasi ay ugu qoondada koobaad ka galaan iyadoo in halkaasii Soomaalidu ka dhax muuqanin sidoo kale ururo aad u tween oo dalka Ethiopia ka dhaqdhaqa ayaa la sheegay gabi ahaanba inayna ka qayb galeynin iyadoo afayeen u hadlay ururka ONLF ee Soomaalidana uu sheegay in ONLF qaabku hadda wax ku socdo aan marnana ka qayb gali doonin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena ku eegayna barnaamijka waxay kala qayb galay saaxiibkay wacan oo soo indhayay xaaladaha ugu dambeeyay dalka Ethiopia wacan soo dhawow dalka Ethiopia xaaladu aad bay u xakiran tahay een shirweynaha qaran ee la qaban qaaminay hadda efafaalaha ugu horeeyay khilaaf weyn ba ka dhax muuqda in ayna xisbiyada mucaaradka iska dhex arkin inay dawladda federaalku ayadu ajenda gaar ah waato u yahay ayadoo gabi ahaanba ku gacansaydeen ururada mucaaradka iyo siyaasiyiintii madaxa banaaneed xaaladda dalka aad bay u cakirinta la leeyahay sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxa uu madaxdi qaarada Afrika oo dhan isku keenay magaalada Addis Ababa ayadoo la yiri shirweynaha midowga Afrika ayaa markala dib u bilaabanaya xaaladda Ethiopia ana lagu soo hadal qaadi doonaa ba la yiri xaaladdu sayta bal maxaad war ugu dambeeyay haysan een aad baad mahadsantahay shidow een maalmaha ugu dambeeyay ba een waxa dalka Ethiopia ku sii qulqulaya wafud heer caalami ah madaxweynayaal dalalka Afrika ka kala socdo iyo sidoo kale to ergeya ka kala socdo beesha caalamka dhamaantood ayaa ku sii qulqulayo sifa ay uga qayb galaan shirka een midowga Afrika ee 30-aad ee ka furmayo magaalada een Addis Ababa een waxaan halkaasii ka qayb galay sidaan aan arkaynin madaxweynaha Soomaaliya een mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaal een East Africa iyo een dhamaanba Afrika ka kala socday een shirkani inta badan waxa looga hadli doonaa ama lagu soo hadal qaadi doonaa dhibaatooyinka ka aloosan dalka Ethiopia iyo sidoo kale to dagaaladan ka socdo ee qaatay muddo sanad iyo 5 bilood ah een halka waxaad ka arki kartaa in Ethiopia een hadda dhamaan Afrika iyo sidoo kale to een xataa wadamada reer Yurub ay u soo jeesteen sifo een dalka Ethiopia loo badbaadiyo Ethiopia waxay ahayd libaaxii geeska Afrika een sidii inta indhawaalaba een waxaana halka een ka jiro een loolan weyn oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ururada een dagaalamaya kuwaasi oo rabo een in ay ka soo dhaxmuuqdaan een shirweynaha dib u heshiisiinta dalka Ethiopia ka furmi doono een dhamaadka kala fadhigan midowga Afrika oo furmay hadda magaalada Addis Ababa marka een arintani een waxaan u sugi doonaa een cida ku soo bixi doonto een loolan kari een walow aan la arkin een jabhadihii Soomaalida ka dagaalamayay iyo sidoo kale ta dawladda deegaanka Soomaalida laftirkeeda oo ayadu aaman een lagu soo hadal qaadin inay ka qayb gali doonto shirka een dib u heshiisiinta dalka Ethiopia een dalka Ethiopia shirweyna loo dareerayaa shirweynahaas waxa la leeyahay dawladda bas ee ama xukuumadda iyo cida ayadu ay waatay baa isku soo koobay wax mucaarad ah oo saaxada ka muuqda ma jiro say ku dhici kartaa shirweyne qaran baa dhacay dalka Ethiopia saasa loo wajahay cida u hoggaansamaysa haddaan loo wada dhanayn ma la dhigi kara caqabad ka weyn buu keeni doonaa dalka Ethiopia god dheer buu ku sii ridi doonaa shirkaasi dabcan sidoo dhibaatada ka jirta dalka Ethiopia dawladda federaalka Ethiopia qayb ayay ka tahay sababtoo ah een hadda waxaan arkaynay een dadka shirka aan ka soo qayb gal doonin ama gurubyada shirka aan ka soo qayb gal doonin waxa ka mid ah ayaa la leeyahay een ururka OLA totally kama soo qayb gal doonan een ururkan een FPC oo uu hoggaamiyo OFC aan dhahay een oo uu hoggaamiyo een Jawaari Maxamed Jawaari asna kama soo qayb gal doono een ONLF kama soo qayb gal doonan een sidoo kale to een TPLF laftirkeeda
كما سقيب قل دونان طبعا إن سبتا إن تي بي ألف إلا حليقان وحوض هذا لا أولا لفري مجرته ساس ترتيدنا كما سقيب قل كران منا كويا لن كران مثلات شركة فرمية إن مربا هدي انتها لا شيغي وحتى فانا لفتر كيدا إن كسو قيب قلين دمان أرادي معارض كاي دولة كسو هرجيدي إيا حتى كوي محافظ كابا أي من كسو قيب قلين شركة دبوهشيسين تا يا دبوهشيسين لو ديگا يا إن ما ضد هشيسين oo dhibaato ay ka dhaxeynin baa hadana in dib u heshiisiin loo furayo arintu waxa weeyo in dad aan istagaalsanayn baa loo furayaa dib u heshiisiin dul deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia in dhamaantood ayaa ka soo qayb gal doona ayaa la leeyahay lama soo hadal qaadin in yaani deegaanka Soomaalida uu qayb ama masraad uu ku yeelan doono waa yaani in arintani markan deegaanka Soomaalida uu ku soo cilcilinayo marba hadii oo nadiif laga tagay dulda deegaanka Soomaalidana طبعا مثلات ما يلان دونا ما كيوروا دولدو حكا ترسلان حزبية تلات هاي وحي لو يريو مانا قادنس وحي لو يريو بخانس ماشا لقصة ساري وينو هو قاسي من بيه طبعا وحويو وصبعا واضعا يعني إن إنسان إن إنعنا أين وحبا أين كسر وكرين شركة إن وحي كصبحو إيا سيدوك لاتو وحي لقوسو قاميو أيا قوام بو يصابتا إن أبي أحمد أيا أد وقدم بيه sidoo kale deegaanka axmarada oo bariyo ugu dambeysa caqabad ka taagnay jamadan aad ku hubaysan ee faana loo yaqaan ee waqtiga dheer dawladda Ethiopia ka garab dagaalamaysay dagaaladii waqooyiga ka dhacay ee axmarada ka dhacayba aad qayb weyn uga qaatay ee dhawaan dawladdu waxay soo saartay inay hubka soo wareejiso hase yeeshee had jamadaas way ku gacansay dhala gabi ahaanba haddana waxa taageeray leey siyaasiyiinta gobolka axmarada ugu tunka weyn oo ugu baaqay inay dawladda federaalka Ethiopia ayna jamadaasi ama jamadan aad ku hubaysan ayna u aqoonsan jamad sharci darro meesha ku jirto oo ay aqoonsato jamaad kamid ah ciidanka dalka Ethiopia ee arintaas qoriyo isku taataaga malasdi kale dagaal xoogan oo faana iyo dawladda federaalka ay ka qaraxdoona gobolka Axmarada ee faano ee dagaalkooda iyo mowqifkooda uu iska cad yahay hadii aysan dawladdu ka laabanin in yaani go'aankan ee hubka dhigista faana lagu sameeyay iyo dhamaanba ee jabhadaha ka dagaalamo gobolka Axmarada hadii aysan dawladdu ka laabanin dabcan halkaasi waxa ka dhici doona dagaal u dhaxeeya dawladda iyo sidoo kale to in maamulka ama yaani nidaamkan in faano ee halkaas ka dagaalamayo faano waxaan ognahay inay garab siisay dagaalkii ka socday gobolka Axmarada halkaas oo ay faano guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalada ay la galeen ururka in OLA yaani aan dhahay in TPLF ee Tigray marka in hadii qoliyihii dagaalamay ee halgamay la dhahay masalad kuma yeelan kartaan shirka hubka waa inaad dhigtaan yacni waxa weeyo daalo deg ayay marka urkaasi ay ku dhaceen een arintaasi haddii san dawladdu ka laabanin waxaan moodaa in aw halkaasi dagaal uu ka qarxi doono ayaga een yacni waafaano iyo sidoo kale maamulka axmarada iyo ciidamada dawladda inuu halkaasi dagaal ku dhaxmari doono ayaa la rajaynayaa iskinda oo iskinda neega ninka lagu magacaabo siyaasinka gobolka axmarada caanka ka ah oo ahaa xubnihii la siiday maalin dhaweeyay Jawaar Maxamed iyo la siidanayay kuwa kale ee madaxda Tigreega kamidka ahaa ayaa yiri baa la yiraahday dawladda federaalku dhagaa ka hadalkay ay joojin weyday ay ku dhagaa hadlaysay jimada faano ta ka dhacday anagu masuulka masuuliyadda maqaanayno ee iskinda neega awoodda uu ogyahay ee dawladda federaalku ugu hanjabay maxaa asagoo shalay xabsi la isdaayay ee iskinda neega ee isku haleen weyn ayuu haystaa oo uu ka haystaa ururkiisa iyo sidoo kale to ee maamulka axmarada laftirkiisa ee dabcan ee kulli ee arintaasii uu sheegay ninkani waa nin shacabiyad leh waa nin ay taageeraan ee yaani shacab aad u tir badan oo axmara ee marka ee yaani hadalkiisu ee waa inay dawladda laftirkeeda ay garwaaqsato ayna yaani ay ka jawaab dabacsan ay ka bixiso ee dawada yalaad iyo aad baad u mahadsantiin kaasoo wuxuu ah wacar oo inala socodsiinaya xaaladii barnaamijkeenii ayna ku falanqeynayna xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono nabadgelyo.